muddo ka badan 60 uu ku jiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. Gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani Maxamed Sidiiq Cabdillaahi Dhame isla markaasina maalmihii ugu dambeeyay loo hor keenay maxkamad si ay ka socotay dacwada loo haysto gudoomiyaha ayaa si rasmi ah maanta loo soo afjaray, iyadoo gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhame Cabdillaahi lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga, sida ay sheegeen, iyadoo xadhigani loo cugsaday qoraal uu ku qoray bartiisa uu ku leeyahay Facebook, isla markaasina uu ku dhaliilay xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Markii laga soo baxay maxkamadda, waxaa faafka kula hadlay garyaqaanka u doodayay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi, garyaqaankaasi oo lagu magacaabo Xuseen Shabeeliye. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka oo wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbigaasi Ibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Dhammaantoodna waxay ka hadleen qaabka u dhacay xukunkani iyo siday u arkaan. Dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani qodobada lagu soo eedeeyey waxay ka hor imanayeen dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, xorriyadda qowlka, iyo xeerka xisbiyadu qaranku ay ku aasaasan yihiin ee xeer number 14/2011 oo xor u siinayay inay wax dhaliili karaan, wax toosin karaan, wixii qaldan ay sheegi karaan. Go'aanku ka hor yimina wuxuu ahaa lagu soo xidhay go'aankii degdeg ahaa ama amar jasiloogii lagu soo rogay 3 gobol ee bariga, taasoo saa la wada socotaan madaxweynihii soo rogay laftiisu uu shalay toola uu ka noqday. Waxaa dacwada lagu soo eedeeyey muddadii 2 cisho ee socotay habsamidii uu garsoorihii dacwada ku hayay uu ku maamulay. Waan ugu mahadcelinnaa si deggan oo waayaragnimo leh oo dhinacyada ugu qaybinaya si siman dacwada ayuu ugu maamulay. Go'aanka laga gaadhay, inkastoo aanu ka xunnay go'aanka laga gaadhay oo uu ahaa 6 bilood ayaa lagaga xukumay, inkastoo ay ahayd in xorriyadiisa loo celiyo, haddana nidaamkii uu maamulay garsooruhu muddadii ay dacwadu socotay waan uga mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaad mooddaa xafiiska xeerlaalintu in uu cuskanayo qodobo aanay munaasib ku ahayn xilligan in muwaadiniinta reer Soomaaliland loo isticmaalo oo dastuur ahaan iyo xeerar ahaan midnaba aan waafaqsanayn xeerarka iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Qaabkii xaakimku u waday dacwadda uu fursado isku mid labada dhinacba siinayey oo uu si fiican u daadihinayey, taana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u aragnaa waxaan lagu soo eedeeyey maanta haddii ciid maxkamad lagu soo taagay madaxweynaheen maanta jooga xabsiga ku jiri lahaa, wuxuu madaxweynayaashii hore ka sheegi jiray. Maanta isaga xabsiga ku jiri lahaa haddii laysku xukumaayo. Cid arrimaha loo xidhiin ma jirto, dowlad iyo madaxweyne aan wax laga sheegin ma jiro. Qaar baa ilaa qoysaskoodii iyo xaasaskoodii la gaadhay oo hoos loogu daadegay. Cid la soo dacweeyey, cid loo xidhtoona ma jirto. Ka xunnay in xabsiga intaa la eg oo 6 bilood ah xukunku ka dhacay, agis arrintaa waxaa gacanta ku haya tiimkii garyaqaanada, iyagaa halka loo marayayo, halka la gelinayo iyagaa garanaya. Dimuqraadiyadeena ayaa ogol in maxaanku dhahdaay madaxweynaha la dhaliilo, in madaxweynaha taariikhdiisa laga hadlo, in khibraddiisa laga hadlo, in aqoontiisa laga hadlo. Haddii aanay doodaasi jir haynin oo qofka bustay intoo lagu soo madoobeeyo dabadeetana loo odhanayahay ha laydin xukumo, taa dimuqraadiyad lama yidhaahdo. Haddaba iyadoo ay xusid mudan tahay dembiga loo cuskaday isla markaasina xukunkan ugu dhacay, gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Maxamed Sidiiq Cabdillaahi Dhame ayaa ahaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook, isla markaasina uu ku dhaliilay xaaladii degdega ahayd ee madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu dhankiisa u arko. Iyadoo ay sidoo kale ay xusid mudan tahay in maalintii shalay toole madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaan ballaalay xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay gobolkaasi Sanaag. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Caalamiga Soomaali Cable, Hargeysa.